عنجو كحد كحد عنجو ودي إلى كرة المغبط كوبات. مش هجوك تنمحك دعي. وحاك دعي بالك شو من بيو ذا كدعي. إت أوزو برك كحدي على نهاي. ودي إلى كرة على المغبط. أنا كأوضاء إلىها كأوضاء أو مش كأني أو أباري يوح أو أدب أو طب أو أدين كسكي على كسو برك عي. بركة بركة عسان هاي ماش عسان جبنا بركة ماش يا حلو أو شو بيو كي قد لا عي صدق كوه حكو جريوتي وحلو واسك تمالا بركة هو يتلما هايو وحلو هو يقول له هو يدملا أو بي ملا مسلم ملا لا وكورو يا هاي وحلو أنا ملا على وحال إلهي أظهر كي يجير فيه أو إكوتي وح وبدر اللي يسوب به أو راشد هو بسلة oo li soo baxay inaan ku xashay li soo baxay inaan xashay waayo haddana oo wiilil oo tacbaan oo iska siima garad saddex qof oo aad ii sheegtay inay dhinteen maxay isku jireen caruur haween iyo dad aan maxay isku jireen ee inta geeriyo laba wiil iyo hal gabar waay waa la aasay wax iska tacbaan oo hadda oo tacbaan ana waa iska jiraan marka hadii Ilaahay ka raal noqdo meeshaas gargaar weyn oo Ilaahay waxto oo dilaawo ku rooyahay inaad gargaar mees ugu baahanahay aan rabnaa inaad naga soo gaar oo bir iyo bir dambe ahayn oo biri wax lagu suugan yahay alba ilaaba oo wax dabshita male wax oo ilaawo ku rooyahay meel oo galloon oo saxar u galna male oo biyo male gooyid male marka dibkaas aan haysto dibkaas aan haysto ilaahay naga bixiy marka laga yimaado saddexda qof ee cudurka shumbiyeedka u geeriyootay ma jiraan dad kale oo cudurkan la jiifa waajiraan ayaal oo hadda oo laba oo laba gabdhood la yihiinaan umaleena oo hadda la jiifaana iska jiro oo cidda u imaada oo ay qaadeen oo ilaahu ku rooyay qolada oo hadda oo la soo dirifna muslimka oo soo dirifna loo qaadeen oo hadda ilaahu fari oo baalkii lagu suri ayaa jiro markee alxamdulillaah waa dibkaas aad dadka heesto oo wax oo ku daaweysana male oo guru xumaana heeso rafaadka adduun rafaadkiisa haddaa la sheegtahay rafaad ma towsanin marka wax kastaan iskaga rafaadsannahay cayaalkii badar male faashil male ilaa waa kuwa biyo male musquul male hooyid oo cayaalkaada adiga iskuula hooyiteen male marka intaas oo dhib ahaana heesto marka ilaahay ma hadiisa kulley inaa gargaar oo degdega oon adin ka hadlo oon ilaa waa kuna adin ku mahad celino intaasaan u baahanay wax gargaar ah oo idin soo gaaray oo ama dawladda ha noqoto ama maamulka degmada kaxda ha noqotee oo idin soo gaaray ma jiraan maya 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 ilaahay xaggiisaan kasugu haynaa wax hadda oo gacanta na qabtay oo hadda ka hor oo noo imaaday ma jiraan